magaalada cawd waaqi ee gobolka galgaduudna waxaa maanta gaaray murashaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe mudane bashiir diiriye shariif sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyahayaga maxamed salaad musharax bashiir diiriye shariif oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka gobolada dhexe ee ayaa maanta soo gaaray magaalada caabudwaaq ee xarunta waqooyi gobolka galgaduud waxaana garoonka diyaaradaha ee caabudwaaq ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka ururada dhallinyarada ururada haweenka iyo qaybo kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada caabudwaaq aqoonyahano odayaal iyo waxgaradkii ku soo dhoweeyey musharaxan garoonka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxan musharax bashiir diiriye shariif oo ugu horrayn bulshada soo dhoweysay u mahad ceshay ayaa ka warbixiyey waxa uu qaban doono haddii uu xilkan ku guulaysto. Waxaan idiin sheegaya anigoo bashiira inaan ku faraxsanaha imaashada caquba oo ah meeshii degaankayga ahay. Waxaan rajaynayaa danta runimada ah soomaalinimada iyo waxba in maamul la suubiyo, maamul dowlad la suubiyo. Waxaan rajaynaynaa in degmada caquba ay noqoto degmada ugu horreysa oo u firfircoon oo wixii wanaag oo soomaalinimaha ku dhaqaaqda. Dadka Soomaaliyeed taariikh bay leeyihiin, soomaalinimada in lagu dhinto weeye, laguna maaragtay laiskuna sharfo, laiskuna ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa haddaan ku guulaysto madaxtinimadaas dhulkaan waa dhul xooleed, inaan maaragtay xoolaha u subin doonno qaabkii ugu fiicnaa ku noolan lahaayeen. Intaas kadib ayaa musharaxa waxaa loo soo gelbiyey magaalada isagoona la geeyey hotel coffee oo ay ku sugnaayeen qaybo kala duwan ee bulshada iyagoona markaasi musharaxa u muujiyey sida ay u taageersan yihiin. Salaad ka bacdi waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha maanta noo yimid bashiir diiriye shariif waan soo dhoweynaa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 a
الجذور هي الجذور إن شاء الله الله سبحانه وتعالى وحنا كعبر هنا الناس كقول يستين الجذور وغول جدا وحمان تنو مشرح مشرح أنت كمدة بشير ديني شريف محمد صلاح تي في عالمي كأه صومالي جنرال عبد الواق